madaxweynaha xisbiga muxaafid ka kulmiye soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa 2017 iyo 2022 ka kani waa mid kamid ah howlasha ka dhixbinaysan hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxa soo buuxdhaafiyay kumanaan taageerayaal oo kamid ah xisbiga muxaafid ka kulmiye waxa ay dhamaantood ruuxayeen astaanta calanka xisbiga kulmiye waxa ka soo qayb galay salaadiin kala duwan wasiiro xildhibaano iyo waliba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Silaayo mudane Maxamuud Jirde amina waris gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye mudane Muuse Bihi Cabdi iyo waliba Mustafa Sharaf aad u farabadan ugu horeyna waxa halkaasii hadalad kala duwan ka jeediyay salqaar kamida salaadinta Soomaaliland ugu horeeyay Sultan Xasan Sultan Cabdullaah iyo Sultan Cabdiraxmaan xisbiga waxa looga fadhiyaa wuxuu yiri hal yahay gooji albaha goojini geela sanad ka dhalaya ku tirmaya waxa uu looga fadhiyaa nin walba waxa uu isla hayo caafimaadka wuxuu ka qabanayo waxbarashada wuxuu ka qabanayo ciidamada kala duwan wuxuu ka qabanayo qaranka wuxuu qabanayo ciidda iyo calanka wuxuu qabanayo ummadiisa wuxuu qabanayo inuu sidaa maanta oo kale soo bandhigaa looga fadhiyaa sidoo kale waxa isna ka hadlay munaasabadaasi Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir wax badan bay iska faa'iido iska qaaday waxa yaray muhiim say helay waxa leeyahay waa in meel looga soo wada jeeda oo loo guntada ummadda waxa leeyahay doorashada dadku isuma jiro markii aaraadu xijbi lama ahayn laakiin saaka waxa leeyahay xijbiga waa taageeraya waana la shaqeynayaa dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga muxaafidka kulmiye ayaa soo bandhigay barnaamij siyaasadeedkiisa sanada 2017 iyo sanada 2022 isagoo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey isla markaana ugu mahad celiyey taageerayaashiisa ayaa mudane Muuse Bihi Cabdi waxa hadalladiisii ka mid ahaa ula aragtiyaan kii ka horeeyay 2010kii halkan waa la leeyahay barnaamij wanaagsan waa la wari karaa oo qurux badan laakiin waxa weeye hirgelintiisa ayaa baad qorshaha waxaan balan qaadaynaa inaanu dadaal ku noo galno in barnaamijka qoraalka laga dhigo waxa la fuliyay oo baraatikada ee aanu ka dhigo waraabinta ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo isbeddelka wuxuu ku tarjumayaa talaabadii uu xisbiga kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ololaha doorashooyinka xilligii ku jiray ololaha doorashooyinka sidoo kale xukuumadda galmada ka ahayd waxaa kor u qaaday isku kalsoonida wax wada qabsiga rajada filashada iyo dadka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland tan marka la xaqiiqda xukuumadda kulmiyeyaalka ku hirgelisay muddahalaadkii koowaad waxaa laga baahan karaa dhammaan gobollada dalka oo dhan Muntoro Dabno gobol ilaa caasimadda Wafaad Muuse Folge, Telefishanka Caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.